ayaa waxa uu ka qoray waraysi laga qaaday duulihii waday diyaaradii shalay iyadoo gubanaysa kusoo degatay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho ee daala ay lahayd. wargeyskana waxa uu leeyahay isagoo soo xiganaya duuliyihii waday diyaaradaasi in diyaaradda uu qarax ka dhex dhacay sida uu aaminsan yahay. duuliyahan oo magaciisa lagu sheegay Vladimir Fodovic oo la hadlay wargeys ka soo baxa caasimadda waddanka Serbia ee Belgrade ayaa waxa uu sheegay inuu qarax weyn ka dhex dhacay diyaaradda oo hawada ku jirta sida uu yiri, waxaana inta uu ku daray inuu aaminsan yahay in cilado kale aysan diyaaraddaasba qabsan. Vladimir Fodovic oo 64 sano jir ah waxa uu u sheegay wargeyska waraystay inuu maqlay dareenka qarax weyn oo diyaaradda dhexdeeda ka dhacay, kadibna isagu shakhsiyan uu ku dadaalay in diyaaradda oo bad qabta oo dib ugu dib ugu soo celiyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. waxaa maqlay qarax weyn oo naqal galiya dhamaanteen, nasiib wanaag qaybteena waxba soo ma aysan gaarin, sidaa darteed waxaan xooga saaray ama aan saarnay in diyaaradda oo bad qabta aan dib garoonka ugu soo celino. waxaa sidaas yiri duuliyaha, waxaanu intaa ku daray inay ahayd markii ugu horeysay oo dhacdo noocan oo kale ah isaga ay qabsato. wargeyska aanu xiganayna The Guardian yiraahdo ayaa waxa uu ku waramayaa in saraakiil dhanka ammaanka oo la xiriiray ay sidoo kale aaminsan yihiin in diyaaradda uu qarax ka dhex dhacay, isla markaana hadda dawladdu ay baaris ku hayso ruux la sheegay inuu diyaaradda ka dhacay oo balcad lagu arkay. John Goglia oo qabiir mar la shaqeeyay shirkadaha ka shaqeeya badqabka diyaaradaha oo fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa u sheegay wargeyska warkaan qoray in marka la eego sawirada laga qaaday diyaaradda ay muujinayaan in waxyaabo qarxa diyaaradda la dhex dhigay oo ay ka dhex qarxeen. in laba shay oo kaliya ay diyaaradda noocaas u dulalin karaan ayuu sheegay ninkan John Goglia yiraahdo, kuwaas oo ah wili in qarax meel la dhigay iyo ama wax kale oo ku xog badan oo aad loo farsameeyay. rakaabkii diyaaraddaasi saarna waxaa ka mid ah danjire ku-xigeenka safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay oo Cawaalo Kulana la yiraahdo. wuxuu bartiisa Facebook ku qoray in jugta qarax weyn ay maqleen, isla markaana dhowr ilbiriqsi ay is arki waayeen rakaabkii diyaaradda saarnaa qiic dartiis. danjire Cawaale waxa uu u socday xilligaasi shir ka dhacay Djibouti oo diblomaasiyiin ay isugu imaanayeen. mas-uuliyiinta shirkadda Daalo oo diyaaraddan iska leh ee dowladda Soomaaliya midna faahfaahin rasmi ah kama aysan bixin waxa diyaaradda ku dhacay, hase ahaatee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay